بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او ونغسان داو ديال ميل كاستو نغا داوانيسان هلكاني وا غلبي تي في نغا داوانيسان عالم كودن برتي دي فيسبوك اي غلبي تي في وبرامجني وعي غلينتا ريماها سياسه دا ديمقراطيه دا سنانتا يا عداله انو سو غودبن جيرناي امده سوماليهت ميل كاستو اي كنول يهين با مانتا وحان كو سو قادانا دور قضب مرتيدا برامج كبركا اوغو ريسا فيصل ان صحفي فيصل او ودا غرانسان فيصل افروني او اه صحفي وين او كفالودا اريمها سياسدا يو جيسكا افريكابا صحفيغو وها او مالمهان با بوقشو كمريا قارادا يوروب او كسو بلاباي او كسو كعتيم دالكا انغريسكا ان بلجيمكا ان جيرماني فرانسيسكا او تيغ دونو هولاند سويدن ودمدا قارادا يوروب كو يوكو متقرا سفر كو جوغا مانتا وها او كسوغن يهي دالكا جيرمالكا een suxufiga ayaa soo dhaweyn doonaa hadii Allah wadali hoggaado een in yar ka bacdi muusiga ka bacdi ee kulanti waxaan wanaagsan mar labaad Faisal ku soo dhawo Galbeed TV بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وري عمر اسماعيل اديات بعض بعضن تحي وانا كل دوهي كلبي تي في ان فيصل وكاغه ما دخلنا ما انت ان كوغه هلو اديغو جوغا دلكا جربلكا بل واحد دوغه ورنتا سوقدالكا ان مخو دارن يحي هدا بسم الله مركله ان وحنا ودا كسلام يا نمان دافدياش هدا يو انت انت دفتود هرياش رنتي رين اوتر ستيت دافع دوني دي كنول سيده كل واحد سلام يا bulshada Soomaaliyeed ee oli wadaagta ama deegan wadaagta ama dad wadaagta annahay inta marka ka imaado run ahaantii barnaamijkan waa socdaal aanu ugu talagalnay inaanu ku marno qayb ka mid ah qaarada Yurub oo ay ku nool yihiin bulshada Real State oo u badan guliba gaar ahaan daayir intooda badana runtii 10 sano u dambeeyay qaarada Yurub soo galay waxaanu ka soo amarqaadnay safarka dalka Ingiriiska runtii waxaanu nimid sida uu dardar loo gelin lahaa sida yani sida uu dhaqso badan u qayb uga noqon lahaa political-ka iyo isbeddelka geeska ka socda ayaan dhalinyarada ka wada hadalnay run ahaantii aad iyo aad baan halkaas aan ugu la kulanay dhalinyartaasi kuwa qaab hablo ayaa ku jiray inamo hata waxa ku jira dad waaweyn oo runtii waddankeenii Soomaaliyeed xil ka soo qabtay halka markeenu marayno maadaama astee safarku uu ku salaysay inaan meelo badan marno haddana waxaan u gudubnay runtii dalka Germany magaalada Düsseldorf ayaanu haddana ku hakanay halkaas oo dhalinyaro kale sidoo kale aynu halka ku wada sheekaysanay oo aynu fariimahay u sinnay aynu runtii halkaas isku weydaarsanay iyaguna ay noo soo xambaariyeen arrimo badan waxyaabaha cajiibka waxa weeye dhalinyaradan waxay u badan yihiin dad gadaha soddon jirka ama soddon jirka wadaya oo nin walba u diyaarsan calaf iyo xuud ba inuu diyaar leeyahay diyaar ma hayo dalkooda ku noqdaan diyaar waa inay yaani noqdaan dad maamul jira oo taabagala inay maartay qayb ka noqdaan Düsseldorf waan ka soo habeenimada haddana ka soo baxnay magaalada waxaan joogaa liyada Giesen oo ku taala isla dalka Germany oo gobol Hessen liyada yaani runtii hoos timaada halkaas oo jaaliyad kale ballaaran ayaa lagu soo dhaweeyeen habeen dambe oo sabti ana waxaan tagi doonaa magaalada liyada Frankfurt halkaas oo aan ku qaban doono bandhigga ugu weyn ama shirka ugu ballaaran ee jaaliyada Gedabursi ee Real Estate halkaas oo aan ku qaban doono marka umaro horta safarkeena si waa safar dhalinyaradu ay aad yani u xiiseynayeen dhalinyaradu yani dhiirigelin badan ay ka arkeen ama ka helen anagu lafteena yani aan aad ugu maqsuunay soo dhaweynta dhiirran iyo sida loo soo dhaweeyay iyo sida loogu heelan yahay in gobolnimada dadka dhalinyarada ay yani isku hilbadirayaan marka horta safarkii arrimaha soo daaran yahay waxyaabaha kale ee runtii aadka muhiimka u ah oo qayb ka safarka waxaa ka mid ah in wadamada aanu marayno run ahaantii laga sameeyo laamihii ama unugyadii ka mid noqon lahaa wadan walba dadkii uga qayb gelin lahaa golaha dhexe
oo halkaasi de abaabulkoogana ay ka bilaabaan Birchem already way bilaabeen guddi meel walbana guddi baa ka dhisan laakiin guddidaasi in lagu xiro yani hoggaanka yani sare iyo guddida dhexe ee outer state si markaa waddan walba iyo magaalo walba yani baaha iyo biiraba looga helo tala iyo arrin looga helo dadkii dee gaashaanqaadka iyo maamulada dhisan kale geli lahaa ee buuxin lahaana ay isaga soo dooran lahaayeen waayo waad ogtahay guddiyaha dhisan guddiga dhaqaalaha guddiga warisgaarsiinta guddidii waxaa dhisan amniga yani waxyaabo badan marka arrimahaasina waanu isla qaadanay meel walbana waa u diyaar si wanaagsan. Sidoo kale waxaad ka qayb gashay dalka Belgium, waxaad ka qayb gashay xaflad ama baroordiiq loo sameynayay dadkii lagu laayay dalka Djibouti. Xaflad ayada balaga oran waa runtaa weyaan ilma hadalku ma jiro. Xafladdaasi qudheeda waxay xaflad aada u qiimo badan oo sanadkiiba mar la qabto 1999 xasuuq ba-an oo qowmiyadda Gadabuurso loogu geystay dalka Djibouti loogana magac daray meeshii dee runtii loogu marmarsiyooday oo la yidhaahdo Cafe de Paris ayaanu runtii jaaliyadda Gadabuurso ee degan dalka Belgium gaar ahaan qaybta Brussels oo kaashanaya jaaliyad kale oo ballaaran oo dalkaa degan ayaanu halkaa ku qabanay safaaradda Djibouti horteeda ayaanu mudaaharaad ku sameynay runtii waxay ahayd wax iyadana aada cajaa'ib u ah oo dee bulshada Gadabuurso ee reer Djibouti ama jaaliyaddaasi Djibouti ay sanad walba qabtaan lana doonayo in lasii xoojiyo. Waxaan la kulanay dad saraakiila oo reer Djibouti ah runtii oo qabiilada Gadabuurso kasoo jeeda oo iyagu laftooda dee hay-adda waxyaabo badan oo arrimaha quseeya barnaamijyo aanu ka sameynay Aero TV ahaan kulay dadku waa daawadeen markaa halkaana wacdaro weyn baa ka dhacay runtii. Dadka kasoo qayb galay ma dadkii dadkoogu wax ku gaadheen ba ayaa joogay mise jaaliyadda oo xusaso ama baroodiq sameynsan bay ahaayeen? Waxay isugu jireen guddi baa dhisan oo loogu talagalay in ay agaasimaan baroordiiqda maalintaasi qaraad ee 1999 ummadda la xasuuqay iyo waxay isugu jiraan xisbiyo mucaarad oo Gadabuurso oo isaga kala yimid qaaradda Yurub. Waxaa ku jiray xisbiyo mucaarad oo kale oo qowmiyadda Canfar ka socda, waxaa ku jiray isla jaaliyadda meesha Ciise dad ka socda oo iyaguna xisbiyaha qiyaas ilaa 6 xisbi oo mucaarad ayaa kasoo qayb galay. Waxa weeyaan dadka ay dhibta taabatay waa dadka dadkooga la laayay, way joogeen dad dadkooga la laayay ama dee la jirdilay oo qaarkood maanta dee aad ogtahay in laga dhigay la dhufaanay ama madhalees laga dhigay oo ku nool dalkii Djibouti, qaarkood farxaday, qaar qaaradda Yurub iyo Ameerika ku nool. Waxaa kaloo dadkaa ku jira cumarow dad la argagax geliyey oo yacni maanta aana xataa hadli karayn cabsidii berigaa loo geystay iyo argagixi ilaa hadda la dhaygacsan oo aanan maskixiyan qaarkood u fayoobeen. Ana nin la dilay dee boqolaalka iyo boqolaalka qof ee la dilay dee waa laga samray, laakiin dad nool oo waxaa jiro aan waxba qabsan karin oo la argagax geliyey oo maskixiya loo dhaawacay, qaar xubnaha taranka yacni wax laga waxyeeleeyey, qaar runtii weli yacni soo salala oo lagu daba jiro oo iyaga Yurub jooga weli yacni baqdintii soo xambaaday ayaa jira. Marka dadka meesha isugu yimid dad badan oo kala duwan bay ahaayeen. Waxaa laga hadlayay dictatorka meesha haystayna Cumar Geelle dhibta uu haysto uu bulshada ku hayo, bulshada Djibouti ku nool oo qowmiyadaha kala duwan leh sida ay u dhiban yihiin. Waxaa loogu baaqay dadka reer Djibouti ee mucaaradka inay midoobaan si ay meesha uga yacni uga saaraan ninkaanka dee keligii taliya ahaa dadkii dheeha yacni sowrac iyo sood baa u diiday ee aanan meelna u socon weliba inta dhaafay Djibouti arrimaha Soomaaliya faragashaday oo qaska ka socda hadda gobollada waqooyi ama maamulka gooni goosatada uu weliba dee uu bacrimiyo oo uu bakhti afuufo oo uu agab iyo wax walba ku biiriyo koonfurtii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Soomaalidu weyneyna uu qaaquul iyo dhibaato ku dhex furay. Marka arrimaha laftooda dadka way ka hadlayeen, waxaad moodaa dadka reer Djibouti inay iminka aada u dhiiran yihiin oo ay taabatay dhibaatada uu ninkaasi waddankaa baday. Marka waxyaabo noocaas oo badan oo aanu doobnay baa jira ayay bulshada inta badan ka hadlayeen. Si wanaagsan, waxaa sheegtay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay dictator isla markaana hadda u gudbay gooni-goosiga waqooyiga uu maanta hadda yahay ninka gacanta ku haya ama kala taliya. Waxaa kaloo ognahay in hubka iyo maxaan kuraaya ciidankaba ku taakulaynayay jabhadaasi si laascaanooda gacantooda ugu jirto, laakiin laascaanood maanta way ka baxday gacantooda.
إن ما يسلي ما أنت قبل كأوضل وابيش كله تي متقعنا والربو إسماعيل إنه قعدت كوسي هيو إن جونجوسي جانا أود دليو ايوه وارين ماشي كنت جبت عمره وحير مع ربنا دول استاجو ديجان ده اس سي اسماعيل اركتيدي سياسات اما ايديولوجيه ده اما استراتيجيه ده دغال او كلا وهي هي دولوينه اس سي انه بفصون كدكتو انه كدكتو ميل لو عرتمه او لو دغالمه سي او غعانتيس اي اوو جيرتو غوبلدان يعني توغدان iyo وقوية galbeed iyo awdal ان فيلانغوا ايي ku noqotay reer اس سي markay iska soo saaray gooni goosatada waxa uu bilaabay shirar duceedii waa la socotaa isagoo meel walba isaga yeeray dadkii asaga u qidmeynayay oo matalayay beesha dhexe ama gaar ahaan aan iraahdo dadkii jeegaanta u matalayay waa kii Jabuuti ugu yeeray Ismaaciil waxay u tahay gabal dumay ayay u tahay jabkii gooni goosatada ka soo gaaray dhulweynaha SSC waxaa lanoo sheegay maalintii ama subaxii maraaga la marayay la soo saaray nimankii huwantii ee jeeganta sara jooga inuu ka dhacay uu filanwa ay ku noqotay waayo dhaqaale badan buu ku bixiyey agab buu ku bixiyey sirdoon buu u diray uu garab taagnaa jeeganta waxa weeye jeegantu mar hore baabaaday laakiin waxay ka dhiman weyday waa Ismaaciil isagaa garbaha hayay Muuse ninka dee garbaha hayay ee bakhti afuufayay ee daftar gelinayay isagu ahaa laakiin way sidii la moodayo ma noqon marka awdal waa meesha waa meel waa goob dirireedka ugu dambeysa ee uu Ismaaciil ku gorgortamayo. Ismaaciil wuu og yahay haddii ay awdal runtii dadka awdal ay aayahoogay iyo mustaqbalkooda ka tashadaan isbeddel weyn baa Jabuuti ku dhacaya, xukunkiisa isbeddel baa ku dhacaya, aragtidiisa siyaasadeed ee huuhaada iyo khiyaanada iyo yacni gabadalada iyo gabadfallada ku salaysneedna meesha way ka baxaysaa. waana ida macallin reer awdal way tashanayaan waayo dadka awdal ku nool waa dad yacni Jabuutina ku nool waddanka Jabuutina iyaga yagleelo dhisay gumaystahana uu gacantooda ka saaray dadkii gumaystaha ogolaa ee la shaqaynayeen uu gacanta u geliyey markaa meel laysaga harayo cumaro ma jirto xilligii sabankii la xisaabtamayay ayaa la joogaa geyiga gadabrusi ama ha noqoto Ethiopia ama Jabuuti ama Soomaaliya xilligii dhalinyaradu ay xisaabtamayeen taariikhdooda iyo waayahooda iyo noloshooda ay sare u qaadayeen baa la joogaa. Waxaa la joogaa xilligii nidaamka aan odayaashan dalreefka ah ee runtii ciidamadooda yacni gacmaha haya ama afka haya xilligii laga tanaasuli lahaa ama laga gudbi lahaa baa la joogaa waayo waxaa la dhalaalba oor baadhaansha maanta waa sabankii dhalinyarada, waa sabankii la doonayay in laga gudbo waxyaabaha runtii odayaashaasi nalooga soo dhex marayo ama siyaasiga dabageliska lasoo dhex marayo oo la doonayo in bulshadaasi keenada lagu xajiyo oo facbo fac ka dambeeyo uu noqdo fac ka sii liito waxyaabaha aanu ka dhiidhiyeyno oon ka dagaalamayno oon waqtigeenna iyo shaqadeenna uga nimino waxyaabahaasa ka mid a waa inuu guul weyn baa soo socoto. Reer awdalna waxaanu rajaynayaa inuu guulahaasi ay nin waliba uu usoo dheereeyo oo uu booskiisii iyo baradiisii iyo meesha uu qaybtii uu ka noqon lahaa uu usoo diyaar garoobo insha allah. Si wanaagsan, hadda maalmihii u dambeeyey waxaa jiray in xildhibaanada reer awdal ay waraaqo soo qoreen oo waxa la yidhaahda waxba loo ansixiyey, irbadaasina lagu muday shacabka reer awdal si loo baktiyo dareenka awdal state movement ee caalamka ka hana qaaday. Waxaan aragnaa xildhibaano la soo istaagay reer awdal waxba kama maqna, waxaan aragnay xildhibaano le mataqaanayay reer awdal isaga qabay isku dheereerinayaan. Waxaas markaad aragto ma isleedahay siyaasada siyaasiyiinta ama ragga sharci dejinta ama kuwa matalayaba ee siyaasiyiinta sheeganaya ama wasiiraha ahaadaan ama xildhibaanaha ahaadaan ama kuwo kale oo aan la diranba ahaadaan oo mataqaanaa qalin leefe wacyigelin bay u baahan yihiin, wacyiga lama socdaan sida qaalibka cumarow. Horta dadku ninna waa nin wax leh oo waxa uu leeyahay ilaashanayo, ninna waa qawsaar yani qowsaarku waad garanaysaa waa ninka xoolaha ilaasho, xoolaha loo dirsado. Kuwan xildhibaanada sheegta ama leh waxbaanu dee saami baanu ka hadnay, horta waa qowsaaro. Meeshan meel wax la wada leeyahay cumarow ma jirto. Burburkii Soomaaliya kadib maamulka nin badan baan ka hadalnay gooni goosatada, yacni waa shaar nin baa shaarkiisii ama cabirkii shaarku isaga la-eg ayuu tushay. Nabad iyo yani in nabad lagu soo dabaalo gobollada waqooyi oo nabad lagu wada noolaado
أيوة أمتي كو هشيين هشيس كاسي وا وحو سو بدلاي اما اولا موقدي ان اي واحد دولد او اك ماشي كجري كاريسو واحد دولد لي يراهدو اما شرعي يا نظام دكسن او قران او مانتا نلا هور كيني كرا او عالم بل توسي كرا ان عمر ما جرتو مركا نيمان كان ان كو تيمامي قوسارادا وا لبا نوع يغنا قوسارادو waxay u kala baxaan niman yaani iyaga la shaqeysto jeeganta la shaqeysta iyo kuwa u shaqeeya marka kuwa la shaqeysta waa dad dhaqaale haysta oo carabta iyo yurub iyo amerika looga yeeray oo la siiyay khidmooyin oo la shaqeysta oo in dakadahooga yaani waxaan ka wada kaluunka badda ku jira la boobo in macdanta la boobo sheer kule ama khayb liba kule oo nimankan la shaqeysta oo dhaqaale badan laga qaado kuwana waa kuwa u shaqeeyo oo waa mishaariyo waxa weeyaan sida shimbir baaqbaaqdi ayay codka jeeganta ayay mar walba sii filkiyaan ama ay ku dhawaaqaan waana seexiyayaasha ama kuwa seefaha barafka ah la dhex socda dhalinyarada iyo dadka marka horta sharci la furayo cumarow ma jiro saami reer awdal ka maqanna ma jiro reer awdal dalka iyo dadkooba waa haystaan wayna ku filan yihiin waa dad ah ilbaxa waa dad cabqariina waa dad aqoonyaana ah waa dad isku filan marka shaksiyaad ama koox qowsaare ah oo argeysa haramaha ku cuna dee masiirka ummaddan ma matalaan waad ogtahay dhowr iyo toban sano ka hor reer awdal qof ku magacaawan ayaa madaxweyne lagu yeeriyey wax uu soo biiriyey ama uu keenay ama maanta haakah lagu oran karo ama loo yani laga hadli karaya ma jirto soddon sano kale oo keenada dadka in la gasho ah oo sun lagu mudo oo dadkii yacni la miraabiyo yacni cid qaadi karaysa ma jirto marka kan leh ama kuwa lena dee isaaqba iskuma dheeranino cumarow isaaqu waynu wada naqaanaa isaaq boqolkiiba shan iyo konton waa dad gadagursiya asal marka haddii la yidhaahdo maanta gadagursiya isaaqa loo wada hadlana dee gadagursigu waa ummad aada u ballaaran oo shan milyan kor u dhaafaysa geeska afrika oo dhanna degan laakiin dadka maskaxda laga gumeeyey ama garashada laga dhufaanay ama la ceelay ama haramaha loo daadsho dadkaasi dee waxa ay ku hadlaan ma aha waxa la qiimeeya ama la miisaamo dadkaasi waa dad dacuf ah oo dhintay oo aragti iyo hadaf iyo ujeeddo aan lahayn keliya hadalka ay yidhaahdaan baa shilimaad yar saadka loogu soo diraa marka kuwan waxaa ku sheekeynayo waa dad maalinlagad ahoo dufan raadis ah nin dufan raadis ana dee yacni dee reer walbuu ku jiraa marka anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada waa dadka gadagursi waa dad yacni runtii taariikh aynu cidna ku gaarayn waa dad howlkara waa dad dowlad yaqaana waa dad yaqaana hal abuur iyo xurin la wax dhisay waxaan maanta hargeysa ayo xataa ku naalooneyso dee dadkii u yabyabay iyagoo kama bokor iyo xarshin iyo meelaha ku jira inta soo guray meydadka yacni hargeysa iyo berbere iyo burco saa u dengegsan yihiin dhex ordayay oo u nidaamiyey oo wax u dhisay hataa waa ree awdo abaalkii laakiin dee abaal raaga rag baalaha la oran jiray tiina ma jiro dee abaal cidna ogama fadhido laakiin maanta waxaynu leenahay dee shalay hadday wax dhaceen ama dadkii shalay arrinkaa sameeyey iyo dadka maanta waa kala labo haddii shalay dad wax xeelinayay oo islahaa dadka goobanimo way goobanimo dirari doonaan oo waa la walaalowi doonaa la lahaa maanta sabankan la joogo nin walba baradiisa inuu xidho oo yacni caruurta iyo maxaastiisa ilaashado oo mudanaha iyo marwooyinka iyo martida iyo magantiisa isaga uu xafito ayaa maanta la joogaa marka arrin horta halkaasuu marayaa kuwaasina gabalkoogii waa dhacay waayo jeegaantii ay ku hoos jireen ee dufanka ka helayeen baa jar ka laalaada marka waa nasiib darro xilli xun oo qaato maseeg ah ayay dadka qaarise soo mutuxeen marka kuwa laftooda cumarow arliga iyo dhulka markaynu tagno waa kuwa aanu u samayn doono rehabilitationka ama in dib u dadayn lagu sameeyo oo laga dhura waxa maskaxda looga shubayo beenta ah oo laga dhaadhiciyey in ama laga tiro badan yahay ama laga fiican yahay wax ka tiro badan ama cid ka wanaagsan umadda gadagursi ma jirto marka intaasi ayaan runtii kusoo miraya qaybtaas si wanaagsan maalmahan waxa kale oo iyaguna miidiyaha ku jira ama dee aad dhegaysataba rag badan oo siyaasiyiinta maamulka hargeysa ka mid a oo waxay yidhaahdeen ninka ka hadla ama maxaan ku dhahdaa ka sheekeeya wax ka horjeeda maamulka hargeysa in af carabka laga gooyo dabnahana laga jaro kuwa qurba joogtuna dalkaba ma laha dadka ma matalaan dadka iyagaa matala waxa matala mataqaanaa jeegaanta matasha awdal matasha
ورغ بدن دودا غلاي با waxay kuliga anaga matelna dad gobolka awda anaga matelna marka marka arintaas ku soo wada darto ee nin kula carabka laga gooyo ee ogol ee kule anigu waxaan u hadlayaa oo ma taqaan hadalkaan u leeyahay soo reer awda waxba kama maqna iyo ma taqaan reer bay ku dheereeyaan iyo erbood uma baahna kuwa lahi yani ma cabsiba ka keenay saas leeyahay markaas qoladaasi hadda aan ka hadlaynay ama kuwa sidaa u hadlaya carab la goynaya iyo xubin taran baa ragga laga jaraya qale horta saan hore u sheegay waa dadkaasi u baahan in la xoreeyo iyaga laftooda cumarow xoreyntu dad baa u haysto yani wax kale xoreyntu waxa weeye qofka in garashada iyo maanka lagu xoreeyo qofka in caloosha lagu xoreeyo raggii hore waxay odhan jireen calool baahanay cawradaada dado nin calool hadlaya oo wax calooshiisa uu ku rido u hadlayo xoreyn buu u baahan yahay ninka garashada iyo maanka laga dhufaanay in la xoreeyo u baahan yahay ninka aragtida iyo himilada aan lahayn rajadiisa daamurka la mariyey in la xoreeyo u baahan yahay marka horta dadka waa dad noocaas ah midda kale waxyaabaha ay ku andacoonayaan ee ah qurbajoogta qurbajoogtu waa dadka maryaha ku haya ummadda gudaha ku nool qurbajoog la-aanteed guud ahaan geyiga soomaaliyeed waxa lagu noolyaha waa qurbajoog waayo nidaam dowli ah ama meel loo shaqo tago ama cadaalad iyo sinaan ma jirto magaalooyinka waaweyn ee awdale camiran dadka maanta haddii dhaqaale iyo dhisme iyo horumar noqoto waa qurbajoog markay wax dhacaan dadka loo soo qeyliyo waa qurbajoog marka bahalka la yidhaahdo yacni runtii dadkan marka iminka ereyadaa isticmaalayo waa hallaydin maqlo weeyaan yacni hallaydin maqlo oo jeegaantii dee muusoo dee la dabiibayo oo runtii faleelbooyin ku mudan yihiin ayay u qaylo dirsanayaan muusena waaba nin la dabiibayaba ina kaahin iyo ina daboolulay iyo ina ninkiloro ina taanina iyaguna muuse kama dambeeyaan oo dee iyagii laftooda qalwooyin ku jira maanta marka anigu kuwaasi waqti waxaan aaminsanahay inaan lagu limin waayo qof maran haddaad u tagto dee ceeb baad ugu tegin dadka waa dad maran waayo haddii damiir leeyihiin oo dadnimo leeyihiin oo dhiig iyo uus leeyihiin dadkooga iyo hablahooga iyo deegaanadooda iyo odayaashooda waxa laga yeelay ama laga yeelayo ayay ka damqan lahayn dadka hargeysa fadhiya ee halkaa iskaga qayila ee maalintii dhallinyarada awdal ay madax kor u qaada inta soo yaaca afka abuur ka sii daynaya waxa weeyaan waa dad damiirkii goor hore laga nuugay ama waxaan oran karaa damiir milan baa ku dhacayo damiirkoogii baa sidii shamaca dhalaalay marka dadkaasi hargeysa isbaqashiinayaan hargeysana iyadiibaa iminka biyihii yacni dabka aanan kala qaadanino oo kala tagtay gunaanadkii cumaro waxaan aaminsanahay dee waxaa loolu jiray nimay seefi kaa qaaday nimay soori kaa qaaday waaga hore ninka dee caloosha iyo wuxuu cuna ka sheekeeyey dee waa lagambay ahayd laakiin maanta waxaa soo baxay dad aanan xishoonaynin oo hablaha iyo inamada dhaleen aan ka xishoonayn oo ehel iyo casabo iyo cashiiro aan ka xishoonaynin oo hadalladoodana aan u meeldayin xataa haddii aad dadkaaga kasoo horjeedo hadallo munaasib aho aanan lafta jabin oo aan hadhow kugu soo noqon baa lagu hadlaa siyaasi dee siyaasina meesha ma jiro hore waad dhegaysatay anoo ka hadlayo gobolkaa siyaasiyiin ma joogaan dad waxaa jooga baylaxda siyaasadeed ka faa'iidaystay oo runtii aanan kala garanayn halka loo socdo iyo waxa la macaasho aan kala garanaynin shirka jabuuti lagu hayo maxaa lagu falanqaynayaa shirka geeska africa ka socda maxaa lagu falanqaynayaa ma ogo hargeysada ay joogaan shirar lagu qabsado ayay sidii ayay bannaanka joogaan oo bannaankaasaa lagu yidhahdaa ku sheekaysto halkaasaa ay shaaha ku cabaan wasiir buu sheeganayaa xildhibaan buu sheeganayaa madax buu sheeganayaa waxa meeshaasi darkaasi lagu goynayo ama lagu gunaanadayo ama lagu arriminayo war oo mahayo marka gobolka awdal yimaadana waxay ku hadaaqaan waxba nalooma ogola iyo annagaa halkaas dhigna iyo yacni waxyaaba aanan dee aanan garaad yani aanan ragga dee ka yani wax dee nin weyn ku hadla aan lahayn dhallinyaradoodana waxaan niyad jabina waa ayaga laakiin hadda maanta waa xilliga dhallinyarada ay ciidaminaysay saan hore u sheegay gobolkana insha allah dhowaan waynu tegi doonaa hadduu alla yidhaahdana waxaan iyo qurunkooga iyo waxaan isdiidanayana dee waynu digaashgaran algaree jabuutiya si wanaagsan saaka waxaan dhegeysanayay faysal cali waraabe oo yidhi majority rule is minority wuxuu yidhi ina samatan iyo ninka la yidhaahdo cabdulaahi darawal iyo xisbiyadoodii daadka lagu daray waxaa ay soo saartay habar shicloobaa shaqaynaya dadka reer awdal ee waxaa dhegeysanaya faysal dhegeysanaya oo xasilbax hoolka wax kaloo ku daray
ان كيني بديا وا انغي مدحوينه دورشاي نو قبو كيني بديا وا كي كله عدو غودهانا وا تقانا وا ان اسكا قبانو marka عدو غودها waxa ula jeeda qofka soo ka soo horjeeda system ka meesha ka jira marka arinta dadka ree awdal aad u baraarujinaya iyo gudaha waqooyiga ba u sheegaya ma taqaana in de waqooyiga deba sool isra way ka baxday waxa jeeda way ka baxday sanaag way ka baxday sool way ka baxday reer awdal iyo maxaa kula waqooyiga galbeed tog dheer maxaa oran lahayd horta cumarow sideedaba dadka qaar hadda hadalka ninka adiga Faisal Cali Waraab aad sheegtay saan hore u sheegay qofka weyn waxaa fiican inuu markuu hadlayo oo hadal meel mar ah oo dadka ay dhageysan karaan xataa gefba ha ahaadee laakiin hadal meel mar ah oo isna wax u taraya dadka kale wax u tara inuu ku hadlo ayaan darro meesha uu Faisal Cali Waraabe intuu soo hor istaago dad oo wax u sheegayo waa ayaan darrooyinka Soomaalida maanta ku dhacay dadkii yacni ay ahayd in daaqadaha laga xidho ama ay ahayd in dhakhaatiirta la geeyo meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayaa ummaddii hor taagan qof aanan xishoonaynin oo 10 goor qaaisay oo 10 goor laga dulguuray oo 10 goor yacni ceebaad ceeb iyo cibaaro madax ku sitay ayaa dadkii soo hor jooga marka bulshadii lafteedii waxaa saameyn ku yeeshay yacni odayaashan aanan xishoonayn ee waxa doonaan ku hadlaya marka uu leeyahay yacni dadka badan baa dadka yar maamulaya yacni waxa uu doonayaa inuu booska xajisto cid uu tiriyey iyo cid uu ka badan yahay inuu ma jirto dadka uu leeyahay ciddii badisana waa baahdeenna dee waa wareegaasi waayo horaan kuu sheegay saddexda xisbi qaran waxay ugu yaraan dee waa 3 laamood oo hal jirjid ku yaalla jirjidana waa hal xaafad marka dee geed ma jiro geed kale dee oran kara waxbaan kululaya waayo 2 geed bay kaliyihiin marka 3 laamood ee halka jirida ku yaalla dee hadday isu dhidhiibaan oo inta qiyaamaha ka harsan cid maanta yacni usoo socota ama cid wax ka dhageysanaysa ma jirto dadka dhallinyarada ahee ku nool waqooyiga galbeed iyo togdheer iyo awdal ku noolna dee waxa weeyaan waxaa la joogaa xilligii ay runta dee isu sheegi lahaayeen waayo nin 80-kii wasiir ahaa ama 80-kii xildhibaan ahaa ayaa ilaa maalinka maanta dhallinyaradii hortaagan oo aanan xishoonaynin oo aanan meel lagu socon oo xataa aanay fafaalo fiican bixin karin oo aan horumar iyo hiigsi aan lahayn oo aanan bulshada xataa ilmaha sabiga ah iyo dadka ardayda ah aan rajogelin karin ayaa dadkii hortaagan marka waa aafooyinka ummadda soomaalida haystay ka mid yihiin dadkan qaarkood gunaanadkii dee waxaa la yidhi karas culiyana ku waxla shalay markii ay isku maqiiqayeen dhulweynaha ra-iisa si bulshadaasi lascaano adduunkao dhan iyo cidur baa la talisay wixii ay 30 sano keligood cunayeen qarsanayeen layla sarkaal lahayd mashaariic lahayd waad ogtahay hal maalin baa lagu soo wiiqay ceebtaasi maanta ma inay xadxadlaanba dee maba ahaynba marka waxaad garan kartaa dadkani dad ceeboobo maaha dad qasoobo maaha dad wax isku falaya maaha marka awdalna dee qoladan jeegaanta jarka ka laalaado dee maanta waxa weyaan waa laag yar bay u baahan tahay laagaasna insha allah waa lala gaari doonaa hadduu alla yidhaahdo marka odayaasha noocaas ana waxay dhallinyarada hayinka ah tirada badan waxay siinayaan dhiirigelin in odayga noocaas oo kale ah oday uu meeshiina isaga waayo kuwa waxaa jira weli rajo ka qaba jeegaantu inay balmar dambe naaxdo oo ay meel ka galaan jeegaan dambe naaxaysa ma jirto jeegaanta sabankeeda wuu dhammaaday goboladani nin walba gobolkiisa ayuu gacanta ku dhigi doonaa isbeddel baa geeska ka socdo geeska waxaa ka soo dhici doona la filayaa daadad waaweyn inay soo ragmadaan oo siyaasadeed daadadkaasna waxaa soo ragi doono nin walba oo baladiisa iyo dhulkiisa isaga gacanta ku haysto marka sabankii ay jeegaantu botorinaysay ay noolaanaysay ay runtii dee baarqabyada iska dhigayaan sabanka wuu soo dhammaaday dad cusub baa soo fiilay aragti cusub baa imanaysa isbeddel baa geeska ka imanayo waa la mogoli doonaa maalin dhow insha allah si fiican maanta waxaan daawanay in madaxweynihii khaatumo ama hogaamiye khaatumo ka degay magaalada muqdisho oo si weyn lagu soo dhaweeyey arrinta sideed u arkaysaa rajo intee lebe ku gelisay in maxaan kulaa shacabka reer awdal isteedna maalin ay ka degi doonaan caasimadda ummadda soomaaliyeed horta run ahaantii marka koowaad aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa bulshada qiimaha badan ee reer ICC reer ICC waa dad aynu wax badan wadaagno runtii waa dad aynu yacni dareen wadaag nahay waa dad aan oran karay waxaynu ku wada taagnan dhimbilo dab ah laakiin iyagu maanta dhimbilaha dabka dhinac bay uga kaceen waan ugu hambalyeynayaa
maalin walba reer ssc waxay qaadaan tallaabo ku dayasho mudan oo runtii dhiirigelin iyo farxad gelinaysa shacabka reer ssc ee muddada la ildarnaa dibindaabyada ay jeegaanta ku haysay. Waanu soo dhaweynaynaa reer ssc waa dad qiimo badan xagga iyaga, innaga reer our statena run ahaantii waxayna gelinaysaa nayaayiro iyo hidadiilo cusub ayayna gelinaysaa. Waanan ka warqabnaa tegistooda arrimo badan oo dee out state iyo khaatuma oo inoo socda jira, waxyaabo badan iyo meelo badan oo aynu xiriiro ku leenahaa jira, siyaasada aan wada karkarinaa jira. Waanu ku faraxsannahay inay maanta halkaa tagaan. Waxaanu u rajaynayaa in dowladda Soomaaliyeed sida hore uu sheegtay inay si fiican loo soo dhaweyn doono, in bareerahooga iyo ujeeddada iyo hadafkooga la dhagaysan doono, in boogaha damqaya la dayi doono ayaan u rajaynaynaa. Si wanaagsan. Gabagabadii anagoo ku jirnay barnaamijka, maxaad usoo gabagabaynaysaa shacabka reer Awdal State Movement meel kastay ku nool yihiinba, haday dhalinyaro yihiin, haday hooyooyin yihiin, culimaadiin, siyaasiga maxaan ku dhahaa dulacunka ah, maxaan ku dhahaa iyo nimanka maxaan ku dhahaa laasimay ee Hargeysa jooga? Waxaan kusoo gunaanadayaa baaqan runtii anoo ka faa'idaysanaya barnaamijka qiimaha leh. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada reer Awdal State ee qulbajoog iyo qolqoljoogba leh ee u jeelan inay dalkooga iyo dadkooga ay iyagu noqdaan kuwa hormuud ka noqda. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa inuu nin walba oo kaalinta uu ku habboon yahay uu booskeeda buuxiyo. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa cid idanka maqan ma jirto, haldoorka iyo indheergaradka iyo halyeyga waa idinka. Dalkan dal walbana waxaa difaacda oo maamuusta oo qiimaysta waa dhalinyarada. Dhalinyaradu gedihii lagu talinayay joogaan 20 jir, 30 jir, 40 jir, waa gedihii lagu talinayay. Marka inay nin walba iyo magaalo walba, degmo kasta oo goboladeena ka tirsan gudaha ah, inay is-abaabulaa ninka loo yacdo jooga ilaa iyo ninka gabila jooga ilaa iyo bus iyo wajale inta ilaa iyo deegaanada daldalan iyo gargaare iyo dhulka kulunjeed iyo boon iyo gambadadar iyo xariirad iyo sila iyo meel walba inta aan ka tegayba inta joogta, inay is-abaabulaan oo meel walba ay laamo ka samaystaan oo ay u diyaar garoobaan inay iyagu maamulkooda gacanta ku dhigtaan. Sababtoo ah sideedaba cumarow leh jecladu waxay ka go'daan ninka meesha leh. Yacni nin jeegaan soo dirtay oo loo yacdo la keenay oo jad yacni lacagtii adiga lagaa qaaday ku qayilaya oo ku naaxay oo customkaaga joogo oo magaaladii Borno isagii maamulayo oo magaaladii Wajaala maamulayo oo magaaladii meel walba jooga, waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay u diyaar garoobaan inay ka riixdaan jeegaanta. Jeegaanta waqtigeedu wuu dhammaaday. Shaqadiinnii ayaa dad kale lagu naasnuujiyaa. Askarigii ahayd inuu askari noqdo, nin kale booskiisii la gashay, ninkii layli sarkaal, ninkii waxbarasho loo dirayay, kii meeshii mashaariicda ahayd, wuxuu dhan waxaa loo baahan yahay in halka laga wado. Dhalinyarada waxaa kaloo aan waynaan u sheego, wixii tagay dib ha u milicsanina, wixii tagay waa taariikh qormaysa, waanu dagaalaynay, macaan iyo qaraarba waxay lahayd. Laakiin maanta waxaanu rabnaa inaan bog cusub bilowno. Waxaynu rabnaa in aynu awoowayaasheen dhaxalkoogii aynu dib u soo ceshanno. Dhulkan waa dhaxal nalooga tegay annaga iskale. Awoowayaasheenna waxay dhulka u ilaalinayeen inaan annaga maanta ciidamino oo aan maanta kumaan dheefteeda annagu yacni iyo dee horumarkeedaba ay innaga naga muuqato. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay waa la doogayaa ama tacaroon. Dhalinyaro badan baa nala soo xiriiray soole dhulkii baan joognaa. Waxaan u baahnaa inaan halgan galno. Waan la diiwaan gelinayaa nin walboo diyaarana meel baan runtii nambarkiisa iyo meeshuu joogo iyo magiciiso saddexan insha allah ayaanu heli doonaa. Taa dhalinyaradaan leeyahay. Midi waxaan leeyahay dadka ku muusanaaba ama ku meexanaaba inay awdal matalaan oo beenaalayaasha ah, anigu kelmadaasi kama xishoonayo, sababtoo ah nin 30 sano leh waxbaan qabanayaa, dee waa beenaale, da-du doona ha joogo. Waayo waxa weeyaan ninka 30 sano meel joogay ama xildhibaan ahaa ama siyaasad ku jiray ee maalin walba agtiisa cumaro lagu gorfaynayo mashaariic, oo maalin walba agtiisa dadkiisi loogu tashanayo, oo maalin walba yacni mudanaha iyo marawiis loo gacan dhaafayo, oo martida iyo magantiisi lasoo gundhinayo, dee ninkaasi waa maxay waxa uu sheeganayo? Dadku wuu huday, been buu dadkiisa u sheegay. Rajo aan jirin oo mugdi ah oo hoohaa ah iyo waa nala aqoonsanayaa uu awal ku beerna xusan jiray. Maantana waxay taagan yihiin inay dadka ku yidhaahdaan waxba maanan qaban iyo waxba lama hayo iyo waxba nalooma oqolo. Weerahaasi waa weero ayaga ay samaysteen. Jeegaanta ayay waxay ka leexiyaan in eedda la saaro oo waxay yidhaahdaan kow, dhibaatada waa innaga. Waxaa isu sheegaya reerkii Gedi Bursimey u sheegaya inuu asaga isdhibay, waana been.
بسوا دد جوا شرف له وان سدبن دابير او سدبن او نلوش ودي يو ايوه هو كفوق يجا مرك كروس او بالكلام اي خلاص كلا بعد استعمالا وحوي وحبنا لو ما قلوا قدام وحبنا لو قلنا بحال هالجيسة كان يسمع صوت الصنو بحال هالجيسة ودول دنجيك سنت وفر لا قدام وحبنا لو قلنا قدام وحبنا لو قلنا ما دوح حد لا يسمع ست بحال وقول رجلا لا بحال كعما هذا قد يسمع بدأ هذا بحال استعمال بحال بعدها وصل بحال هذا مركا كواسينا محلية هاي وقت يجي نور دماري قرضة صدق هذا اللحظة وأرياش أنا أني هو أقارن الدخلاف ياش أما نيم الدخلاف أرياش مرة ربع شيء أرياش أسي اللي يرد يعد بون عبيهم يعني اللي يرتو ذي إني بابان أو بسان أو جن نقدان أي تعليه وايو حتى اللي يرد تعليه وحبي وأبور العين وحبي أكيني العين تلفي عم بيسين العين ويد قردالين العين مركا أرياش أسي ما أنت ده ما الكيرو صدق أتنا أنت بكورة ده نادر سواق تصفق جليه إني كنس عبسة أنا كنا من عبسة نيك محويه وان كيرو أنا يستدش ولا أنا يدش يجينا ويس دلين أو ويس عبينو إما مدي يسكر دلين قبله يبلش دلين وي عبت يعني غير كده أرياش أنا وحن رجينا إن يجو لفتو ده عنو دخل علم لوصل من دونه أو أي لو علم دونه برضو يو قوي هيك صوب بحال كلانتكي maamulka uu state waxa ka go'an in maamulkaasi in lagu wareejiyo oo ay talada iyo teelada lahaadaan dhalinyarada dhalinyaraduna marka inay ay way dheerarsanayaan oo ugu oo aad bay u dheerarsanayaan laakiin dulqaad baa loo baahay waayo marka arrin la yagleelo arrinku wuxuu u baahan yahay in loo nidaamiyo oo shuruuc loo sameeyo iyo nidaamyo ilaaliya oo caalami oo dee adduunkana la falgeli kara waayo inaga ma doonin sida jeegaanta Hargeysa jumhadaysan inaanu dadkeen ula dhaqanno waayo 30 sano ka hor dadka maanta cilada fadhiya waxaad arkaysaa inaysan wuxuu ku salaysnayn nidaam iyo qorshe iyo hiir ay ku salaysnayn hay'ad un laablakac iyo maxaa lidaadaa iyo qabyaalad iyo cunfi marka waxaa la doonayaa in out of state ay noqoto yacni wax ku xiriira xinjirihii iyo dibbixii adal baaya ee geeska afrika ka talinayay marka dhalinyartana bar kale waxaa leeyahay waqtigiinni baa la joogaa أني والله بقى هذا بالعرس. هذه يا ضد ما سنت هاي وها فيصل عبد الله يا بروني وخذ كتليفون كأنك سوق بني سوق وشو قد ذلك شرمن كفيصل أت بان كأجمع هذا علنا وحكلون كأجمع هذا علنا إن نتصور صور بحين تاسي يسافر كأت كوك على بحين السقارة ده يوروب ربطه إن تكبر الرجسو دمان لأن يلا ده قربها كنول قارهان قارة ده يوروب أت بان كوك هذا علنا. سيدوك على أت بان ما سنت هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. intaas ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenna maanta aan ku soo qaadanay Faisal Cabdullaahi Abrone oo chaad jooga dalka Jarmalka oo naga warramayay socod ku gaala bixinaya qaarada Yurub taasii oo uu uga gol leeyahay inuu ku baraarujiyo dhamaan dhalinyarada ku nool qaarada Yurub oo dhamaantood mataqaana safaradaasi iyo xaflado fara badan ay uga soo ka qayb galay markii ay qayb galayaan taasina waxay ka mid tahay baraarujinta shacabka reer Awdal State meel kasta ay ku nool yihiinba een wixii ka soo kordha safaradaasi halkaan kala socon doontaan hadii Allaah uu wadali hoggaalado intaan ku kulmi doono mar labaad barnaamijkan oo kala ah waaniga Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo guuriyo gobonimo shacabka Riyadh State meel kasta joogtaanba way dhamaatay waqtigii Hargeysa aad uma taqaanaa oo hoos fadhi lahaydeen masiirkiina waqtigii Hargeysa laba daba fadhi lahaa way dhamaatay maanta maxay ila gudboon kaliya waxaan ila gudboon ina wixina sameysano sida loo sameeyay rag badan baa ka hadla aday qurbajoogta canaananayaan waxaan leenahay hadaad canaananaas ay qurbajoogta leedahay qurbajoogta waxa may sameyn bal idinku wax sameeya bal hada idinku hadiga timaada wax sameysta hoggaankiina sameysta een qurbajoogtu waa dadaashay waana jiinka wada ummada reer Awdal State meel kasta ay ku nool yihiinba gudaha iyo dibadba waxa ogtihiin qurbajoogtu inay tahay cidda kale ee mulkiilaha ka gudaha waayo bilaasha dalkaas iyaga bixiya iyaga rangalaya dal meeshaba
marka waxaan leeyahay rag badan oo lasoo istaaro hargeysa laga istaaro, waxaan leeyahay haddii lagu soo istaaro hargeysa ku ekow, ummaddaada ha kula soo galgalanin inaad waxba qaban weyday, inaad noqotay horgale ummaddaada ha kula soo galgalanin, ummaddaada dhibta iyo dibindaabyada ka daa, keliyaata ku ekow meeshaad joogto, inta lagu imanayana iska sii shaqayso. Ummaddan waxay u baahan tahay halgan. Halkan waxaan kaloo uga hambalyeynayaa shacabka reer Khartoum State, madaxweynahoogii maanta uu ka degay deg magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda federaalka Soomaaliya. Faisal baa xalay lahaa Xasan Sheekh wuxuu wax ka qabanayaa cadowga gudaha. Cadowga gudaha cid kale maaha, waa idinka maanta. Taa ogaada reer Awdalow, nin walow reer Awdalow oo horgalaya ama horgala u shaqaynaya, waxaad ogaataan maanta waxa uu ku hadlayay ninkii lahaa mataqaana indho indho, muxuu yidhi calankaasaan guddoonsiinaya, ma calan isagu leeyahay ba ayuu guddoonsiinaya, kiisii baa xabal laga dejiyay maanta. Marka nin walow hargeysa ku dhegay ba waxaan u sheeganaa in calankiisu uu yahay ama kaa Awdal State ama kaa Khaatumo, beesha dhexana calankeedu waa calankaa weeye, calankaa beesha dhexe iskale cid kale ma laha. Ha lagu taageero jiib kasta ama qolo kastaba calankeeday leedahay. Marka calan calan caburin karaa ma jirto. Intaasaan leeyahay maanta shacabka reer Awdal State, waxaan leeyahay guuleysta guushuna waa dhowdahay meela joogtaan bay aad baan isla mar labaad intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah. Waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaana Allah.